بقر عثمان أو محمود برمدو قلبك أتكو تالا إنها أياتكو تالا شركنا أياتكو تالا قلبا وقالبا لبما المود أو حرير أيو دحل وغين أي سوقية دا مقالة دا مقدشو حلقان كوليل كعد عاد وآتكو درنيهاي isagoo ku labisan diriis lagu xardhay sawirka boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow sidoo kale wato codbaahiyo uu ku codsanayo in lala kulansiyo boqor Buurmadow oo maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ku sugnaa Cabdiraxmaan Macow Haaji Maxamed oo ah samafala caawiya dadka dhimirka ka xanuunsan iyo kuwa dadkoodu dayriyeen ee ku dayacan wadooyinka Muqdisho ayaa nagu soo booqday xafiiska CBA ee magaalada Muqdisho waxaana weydiinay sababta uu u doonay iyo la kulanka boqor Buurmadow iyo hadii uu la kulmo waxa uu kala hadlayo boqor Cismaan ama Maxamuud Buurmadow waa boqorkeygi waa boqorki caalamka oo waa boqorki Soomaaliyeed waa boqorki markeysa Afrika oo dhan markeysa maanta noo matalayay gaar ahaan aanu Afrikaan nahay marka boqorka inaan la kulmo sida ugu dhaqsaha badan aad baan u daneynayaa ujeedada ugu daneynayo la fahiga shakhsiyan ma aha boqorku aniga la feego uma rabo laakiin horta markii hore bal boqorkii maadaama aan ku farxay inaan boqor leenahay bal aan musaafixayo life is over fariisano oo isiiyo waqtigiisa 5 daqiiqo kamida bas daqiiqo la hadda taa uma baahni inaan boqorku mashquuliyo ma rabo 5 daqiiqo oo tirsan in boqorka aan markeysa soor fariisano arin ijtimaaci oo naga dhaxeysana oo hal kelimo aan u sheego bas wax qaasi dan qaas uguma socdo isagaana markeysa ka qancin doono arki doono arinta khaaska ana kulli markii aniga dhagtiisa ku dhibciyo ayuu markeysa ka jawaabi doona oo caamka ah oo naga wada dhaxeyso Soomaali dhana ka dhaxeydo musi igaalba ka dhaxeydo gaar aniga waan yahay dhamaan inta codkayga aragtideed ay gaarto inta sheer gareysaba Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dambigooda ha dhaafo maxay yeelay muslimiinta qalbiga haday isu furuun iska jeclaanin maxabbatul qalbi aan la helin wax soconaya ma jiro boqorku anaga maanta ma lihin boqor Cismaan gaal waa ma lihin munaafiq waa malihin magarad waxaan tiqaasanahay boqor muslim inuu yahay oo la ilaahay muhammad rasuulku ku dhawaaqayo oo ahlu salaada oo ahlu tawxiida oo ahlu wardiya oo ahlu quraan inuu yahay marka qof saas oo kalena waliba markaysa da inuu boqor ku yahayo nabigu uu calayhi salaatu wasalaam in la qadariyo markaysa dadka markii darab sharafka iyo daad iyo karaamada isgaarka ilaahay u siiyay binaadanka shanta afrood ilaahay baa abuuray mana simin binaadanka saasaa loo simin boqor uu leeyahay madaxweynuhu leeyahay salaadiinuhu leeyahay shacabuhu leeyahay wuxuu yiri nina shaahu shuban waaye nina shaarka ku yaraado nin shaah ma shuban karo yaa in loo shuban maahane nina shaarka ku yaraado boqorkii ragga la mida ma garad shaarkooda waa la sii ballaarinayaa ilaahay baa sii darajada waana ugu mahadceliyaan anagana waa inaan ku xaasidino ilaahay aan weydiisanaa wasalullah min fadlihi marka boqorka dantaas caamkan markaysa u raadi marka inta ay maqlayso ama ay arkayso ama u gaaro maqalka ay muuqaalkan waxaan ka codsanayaa qofka ku sharafooba ee ugu horeeyo waan arki doonaa ee boqorka iga codsada inuu 5 daqiiqo ila kulmiyo wax sharaf uma wado shalay markaa magaalada marayay socodka waxaan ka bilaabay isbitaal Banaadir ayaan ka bilaabay kuleelka aragto jiro ilaa filla Soomaali madaxtooyada ku tagay anoo saa markaysa u wada una labisan qarax baan halis u ahaa waxaan baan halis u ahaa niman baa taa qoryo igu soo fiiqo yiri shaydaan baad gacanta iyo madax iyo xabadka ku sidataa dhag uma dhigin maxaa yeelay waxay ii sheegayaan taxsiga niniidisa ma dhama nafteyda ilaahay baa hayo waqtiga ilaahay baa hayo marka boqorkana waxay soo qoreen hataa xalay facebook ay waxaan ku arkayay mar aan fiiri waxay soo qoreen amu qarxin rabaa amu saas ama wax la soo maleegay tahay waxa ma jiro waa lay garanayaa anig nin samafala ayaana markaysa oo ma soomaali inay taqaadari dib laga yaqaan ma garad waxaana isiri farac u malihi markaysa boqorkana kulli waxaa ka soo horreeya rag ilaahay siiyo naftooda horeyaala ku baarayo ku waxaynay wax walba iska geey maaha meesha iskala kulmi maaha meesha yaa maxaa boqorku madaxweynuhu ka sarreeya madaxweynuhu farmaajo maanta saa ka sarreeya maxaa yeelay boqor waa isaga ninkaani waa madaxweyne doorashada dadku waxa laga yaabaa inuu ku dhacba oo laga qaato laakiin boqorkan ma dhacayo maxamed cabdullaahi baxnaaniye CBA muqdisho